بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يعني واحد نوسع لي سؤالي إني كويسكي إكسام كويشنسكي وينوسع لي شلاشي ناس صدنا ذاك الكلاستا واحد السكند ريفتيف أوفرين وي إيكوال إكس باور فور ماينس تو إكس كيوبيك إس إنت السكند ريفتيف كي محونا قونا يامك سؤالشي إني السكند ريفتيف كمحين كسو عرق نوبيل سودينا لابد شير مبال ريفتيف كلا ساري وإنت اسم اللي وإنت اسم minus 2x power 3 then we have to make the first drift field so sorry 4 can we improve on or 4 4 can we catch or 7 3 could have done or 6 3 can we catch or 2 let's go the first drift find the value of the value why brain finish the value second drift if you can in the number of the drift field then we have to make the second drift of y with respect to x is equal to ama waxa aan qori karnaa form kaas aan qori karnaa form kan baa loo qori karaa second derivative then second loo qori karaa marka waxay noo soo baxaya trigger ku dhufana 4 ka waa 12 trigger number ku jirna marka waa 2 hadana waxaan ahaa total is minus 6 for minus 12 trigger number ku jirna waa 1 soo jeesna marka saas ay sax ku tahay koob iyo soo soo sax ku noqonaysa way su'aashii naan garan sahay labiyo sultanaad ee waxjida kubi sultanaadna waxay noqonaynaa find the limit of the film limit isku imisa jeer bay nagu soo noqday mad malanaysaa lim 5x square if r by 6x square as x approaches 0 okay haddaynu ilaahno ha lagu bedelo إبر خلقها حاجة صباح حس إبر وصي إبر بصباح صغير إبر بصباح إبر إبر لوق بين وان ديفاين كم بين وان ديفاين لكن وين فضلنا هذا بينك فضلين كلام إنه هم بعه يلا بدنا نبقى يوم حنا هذا الصباح يوم رانا سوق يسمون والله ممكن السوق يجونه محي نص صباح يا لم أس أكس أبروتشي زيرو فايف ديفاين باي سين way maxay iyada markaa qiimaha ku bedeshay ma jiree waa maxay waa constant root markaa waa constant root maxay noo soo baxayo 5 if r by 6 by noo soo baxay waa constant root b da hadaynu soo qaadano b da ina waxa la leeyahay lim as x approaches to infinity 3x square divided by x power 4. Okay. And then we have x power 4 قيم نو حقنا x power 4 قيم نو محاكا وانا اكسان با ان الحير كي اقنابا كفي عبين وان الانو هدي سرعيها ان محانا دي جبال كو سرعيه جبال كو سرعيها كي يلي هاي جبال محاي صوبة حسا سيرو وي وحان ايوان ان الله بيه السلطة المركة Let's go to the next one. And what we have to do is find the gradient of the function f of x. F of x is equal to 2x power 3 minus 5 at the point 2 to 11. X is equal to 2. أجلس تي لبلي نسي، إن جم حنا نجرب عليك، جريدين كله دوني، أو جريدين سدبين كهرينا، جريدين كوه حنا نقول هنا f prime of أجلس سيكوت، f prime of أجلس، drift of أجلس respect to أجلس، y prime y سلم، مركب 3 times 2 وين نقول هنا هو 6، 3 كم بنوعه شرايح صار، و 2، 5 كم أقول صار 0 بنوعه، إن جل كم حنا نجرب دوني. إنه واحد اللي نقدر دونه يعني صار صارنا f of two وأجلس نحل c two هل كا أجلس وصارنا محن دينا ما كا two عندنا f of two is equal to f prime of two and another f prime of two is equal to two square six times محن four ده محن لهنا أفرج لغات هذا درت for four is respect to x equal to 24% that y prime equal 24% that f prime of x and f prime of two equal 24% وأسلم منه
marka waxaan leedahay infection fogu foomka u qoran yahay inta badan foomka ma qoran yahay inta badan marka ka shaqeynayno haday jiro wax badan dhinaca istana badan in loo qoro si kasta marka ku barto su-aasheena saddex iyo soddon waynu ka shaqeynay laba iyo soddon waan ka shaqeynay saddex iyo soddon waxaa laydinka doonayaa integrate ayaa laydinka rabaa x cubic minus x square minus two x plus nine inta integration ba laydinka doonayaa calaamada integration-kana maxaa u taagan amarkan ba u taagan integrate ba u taagan calaamadeen marka calaamadii ba inta doono gelin laydinka shaqeynay marka way integrate maxay inoo sheegaysaa bay nodhaana marka hadaray imaka waa integral of ayaa loo jeedaa x cubic minus x square minus two x minus nine with respect to x tiriga mid bay inuu geynayna waa maxay waa four foorkiina waa inu u qaybinana maxaan dhahnaa tugaana mid bay inuu geynayna three tirigana inoogu qaybi minus two one ka x jibaar waana qorsana mid bay inuu geynayna waa two tugana waa inuu qaybinana minus nine wuxuu qaadanaya x balaa c sidana maxay ku kala laba tahay number kii baxay selective function kaa soo baxsa markaa markala driftka la saaray waxa weeye x power four divided by four waxa weeye minus x cubic divided by three labadan baan isku jaraynaa markaa waa minus x square minus nine x plus c way afar iyo soddon afar iyo soddon markaa waxa la yidhi fine area under the curve 9 minus x square dee da curve is salhan sano kale oo oran yahay curve-ku salhankaasoo kale 9 uu yahay dee da curve hoos buu soo jeesanayaa curve hoos u jeeda curve hoos u jeedu noqonaya marka idan waxaa laga doonaya inaga eegida shiilka laga rabo eegida shiilka maxaa dhaxaysa laga saksiska iyo kerfka laynkaa xoodan iyo laga saksiska dhaxaysa labadii baynu waa kaa soo midna waa tiri cornas cornana waa minus tiri waana isku hal garaaf oo keliya oo qaybna x x kama hooseyso qaybna kama sarreysa u ka sarreeya dhammaantii u ka sarreeya inta eegeeda la doonaya x x way ka sarreysa marka maxaynu samaynaynaa yara haddii shiilku in foomkaa noqday waxaynu odhanaynaa kerfkan isleegtiisu maxay ahayd nine minus x square bay mahay upper limitkii maxaan haysanaa oo bya upper limitkii oo bna tiri baynu haysanaa lower limitkiina e baynu oo ana minus tiri baynu haysanaa then waxaynu odhanaynaa eriyada waxaa lagu helayaa integral of plus tirigu upperkii minus tiriguna waa lowerki islegtii samaysay linekan xoogna ayaan drift ka saar ayaan integration ka saarayna x square with respect to x then waxaan dhanaa eriyada waxay laag tahay inta integrationka inoo saaro nineku waa konistan wuxuu qaadanayaa x b inoo qaadanayaa tuga jibaarkiisa mir goyo bu noqonaya tiri bu noqonaya tirigina waa loo qaybinaya cdina waa zero waayo waa different integral calaamadii integration shaqadeedu way dhamaysatay upper limitku tiri bay noo ahaa lower limitku muxuu inoo ahaa minus tiri bay noo ahaa okay intaas markaa waxay inoo laagtaa ta waa nine times tiri baan odhanayaa intaas waxay noogtay waa nine times tiri balaaska inu qaadanaynaa minus ba haddana ka yaala tiri x power tiri far by tiri intaas waa upperki minus lowerka marka lowerkana maxaynu idhahnaa lowerkana waxaynu bedelaynaa minus tiri dena waxaan ka odhanaa nine times minus tiri minus baynu odhanaynaa halkan waxaan ku bedelaynaa tiri minus oo saddex jeer la isku dhuftay oo loo qaybiyey saddex qowska halka inagu soo xil markaa intana aan fududayno intana aynu fududayno labadaa ilood markaynu fududayno waxaa inoo soo baxaya jawaabtiini markaas
واي 9 تايمز 3 واي مس 7 لبات كانت 7 لبات بين نو صوب حيا هي 3 نص صدح تشيل سكوفت وا بلاس 27 ما كانت 3 صدح تشيل سكوفت 27 نو واحد نو قبل سنه 3 و 9 27 ماينس 9 باقي نو صوب ماينس باقي نو يا مريم 9 تايمز ماينس 3 وماينس 27 يا مريم ماينس باقي يلا تدا ماينس كاسف نقول دونا بلاس واي وحنا لنا هنا علامة تقولين وحنا لنا ماينس 3 صدح تشيل سكوفت هو ماينس 27 ماينس 27 صدح وقعي هو ماينس 9 ماينس 9 كنا 9 كنا نبدا يلا كل عيون حي وبلاس نقول بلاس 9 اوكي انت صدق حلقت هاي لبدا يقول كل كوي وستير يطلب ماينس اها ماينس 27 هي بلاس 9 نبي كلا كوي انا ماينس 18 يبقى ماينس كتبدا يلا لبدا لو كل عي اي كذا ما كل عي ماينس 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 وبلاس هاي نو صبحي 36 سكوير يونيتس دي هي صوت مبا صبحي سكوير يونيت با صبح واي ان مركا اريا دي اكس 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 كو سيسي ام هذا نس تشوتري استعمال على رام دي شي ما يالنس شي يالنس مركا حنقول فايدسنا با انتجريشن بينو فايدسنا eriyadana waa square laba shibaaran minus eriyadu ma qaato hore inuu soo sheegana inta aynu imtixaanka ka shaqeynay intaas soo jeer ma laha ilaa 8 jeer baynu soo ilaa 6 jeer baynu soo noqotay integration-kaas baynu soo noqday maxaa la hadlaa area under the curve-kaas waa area under the curve-ka limits-ka gradient function-ka kuwa ugu soo noqnoqda badan leh ay noqonayaan marka insha Allah tacala intii xiisada xigta kulmi doono waydinkoo ka faa'iideysta iyo maxaa la dhahay ismaarka salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.